isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Buuhool ee Soomaaliland Dharmaarka Cabdi Yuusuf ayaa wuxuu kormeer ka tagay riigaga magaalada Buuhool. Halkan waa riigga magaalada Buuhool oo ka xiga dhinaca waqooyi magaalada Buuhool. Riiggan ayaa wuxuu ka mid yahay riigaga ay ka cabbeen dad iyo duunyada ku dhaqan magaalada Buuhool ee hareerihii. Riigga ayaa waxaan ugu tagnay xoolo aad u fara badan isugu jiray geel, arh iyo lo. Isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland ayaa waxaa halkaaga warbixiyay oo sheegay inay jirto abaar, xooluhuna ay xanuunsanayeen. Sidoo kale ayaa isku duwaha wuxuu tagay sayladda xoolaha ee magaalada Buuhool halka ay naga warbixiyeen xaaladda sayladda ay sheegay in dadkii sayladda jooga inay sayladdu tahay meel aad u dayacan u baahan tahay dhisme iyo nadaafad. Waa kan isku duwan isagoo ka hadlayo ilaahay baa noo kii keenay xooluhu markaan ka warramo wax caafimaad qabaya wax bukaba waa leeyihin. Waxaanu jecelnahay oo doonaynaa sida balxaqiiqda in mar walba aad noo timaadaan oo wixii buka la daweeyo anaada xoolaha noo timaado. Hadda weyse xoolaha wixii buka timaadkooda imi ku waaladan yahay. Inkastoo baahiyo jiraan oo baahiyo xagga cuntada ah ayaa jira. Marka waxaan u baahanahay had iyo jeeraale in xoolaha laga warhayo ay noo yimaadaan. Haa, jilicsan yihiin xagga baahida ay u jilicsan yihiin. Taxanuna waa iman karaa. Waxaan u baahanahay had iyo jeeraale in laga warhayo xoolaha nadaafada. Number 2 waxaan u baahanahay in sidada dhismaha in lagu adaarto meesha xoolaha ay tubeen waa bacad in la dhisana waa u baahanahay. Qiimaha sidada number 1 wuxuu marayaa maanta 18 san iyo 18 baa number 1 marayaa, number 2 na 7 iyo 5 buu marayaa, 6 waa ugu hooseeya number 3. Taariikhda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya noo timid weynana joogaan insha Allah inaan wax noo qabtaan waa rajaynaynaa. Si wacan waan u soo dhaweynaa iyagana xanaanada xoolaha ee Buuhoodna way maatay. Halkan waxa weeye wasiiladda Buuhoodna haddaan ka warbixiyo sayladda Buuhoodna waxa baahida ay qaybta xanaanada xoolaha looga baahan yahay. Marka koobaad waqtigu waqti shilaal weeye, shilaalka marka ay noqotana xoolo xanuun ma waayaan. Waxa keenay xoolka badana baahida weeye taa waxaa raacda. Halkan sayladda xoolaha lagu iibiyo waa meel bacda kuma fila xoolaha, waa cidhiidhi, waa isku cidhiidhi, waad aragtaan. Waxaan u sheegnaa inay u kordhiyaan xoolaha harka iyo wixii kale wax tar ahe, macnaha qodol daruuri ah, wixii kale qodol daruuri ah xoolaha wax laga tari karo. Wasaaraddu baan ku codsanaynaa wasiirka iyo sidwaha inay deys wargeliyaan oo ay marka hore sayladda xoolaha u dhisaan, wixii kale ku dirkaan ku daraan. Kormeer aanu ku sameynaynay xaaladda caafimaadka xoolaha deegaanka ama gobolka Buuhoole, gaar ahaan riigga galbeedka oo xooluhu ay ka cabaan. Xaaladdaas aan ugu kuurgelinay caafimaadka xoolaha maadaama xooluhu yihiin lafdhabarta aynu ku noolnahay, oo waxa weeye ay mas-uuliyadna naga saaran tahay inaan xaaladooda ogaano. Waxaan wareysanay oo milmil u wareysanay dadka xoolo dhaqatada ah, annagoo ka socona wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxay noo sheegeen in xaaladda caafimaadka xoolahoodu aad u fiican tahay. Dhowaana ay ahayd markii aanu tiimka dirnay ka shaqeynayay xaaladda caafimaadku, dadku badankood waxay u badan yihiin dad tiim aray meelihii ay deganaayeen ay ugu tageen bay u badan yihiin dadka halkan maanta xoolaha ka waraabsanaya. Waxayna noo sheegeen in xaaladooda caafimaadku aad ay u fiican tahay. Waxaanu gudanay waa waajibaadkii naga saarnaa xoolaha, haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo inagu hogaaminayo wasiirkeena Saciid Suluub Maxamed. Mar walbana waxaan u taagannahay inaanu xaaladda caafimaadka xoolaha, maadaama xilli adag oo jiilaala oo biyo la'aana lagu jiro, inaanu xoolaha xaaladooda ogaano oo sikisikin u ogaano. Taasaan waajibkaygu ahaa. Tiibaanuna maanta u nimi, waxaan marnay laba kaam, laba riig oo ah riigan oo galbeedka ah iyo riigga bariga ah. Labadaasba caafimaadka xooluhu aad bay u fiicnaay. Laga cabanayo waxa weeye riigaga iyo meelaha laysugu yimaado ee sidan oo kale ah, meelaha woostooyinka ah kuwada ka cabayaan ba waxay sameeyaan xoolaha caafimaadka qaba iyo xoolaha buka isugu imaanayaan. Waxaanu ka wacyigelinaynaa taasa koo ka ahayd in meelaha woostooyinka ah la ballaariyo oo la badiyo si xaaladda caafimaadka ama loo hubiyo oo loo ogaado. Najee Maxamuud Salaad, telefishanka caalamiga CBA, magaalada Buuhoole.
هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرينكستو أدرتانا وكو بلاش هذا سياد غشبتو أديك كافية فضلاً قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لأ